saddexdii bishii diseembar sannadkii 2009 waxaa xaflad qalinjabin ay ka socotay hoteelka Shaamo ee magaalada Muqdisho markii mar qura qof si soo miidaamiyey uu qarxiyey suunkii ay ku rakibnaayeen waxyaabaha qarxa. 25 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi oo ka mid ahaa mid ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan Soomaaliya, Dr. Maxamed Aadan Warsame Shahiid. Raage Maxamed Aadan Shahiid oo uu dhalay Dr. Shahiid ayaa xusuusta sida ay wax u dhaceen maalintaas. maalintaas aba dhinka allah unaxariista oo ahayd maalintii murugada baneed 2009 December ducaale waxaan sidaan ku sheego waxaa ka mid ahay ardaydii markaas qalin jibinaysay wuxuu fadhiyey kursiga ardayda qalin jibinta aaba ayaa markaas stage kasoo degay wuxuu baneeyey bersar difle allah unaxariista sida oo dhahay bersar difle ayaa khudbada qaatay aabana markaas kasoo degay kursiga wuxuu salaamay ducaale wuxuu hambaliyey ducaale kadibna wuxuu ka fadhiistay kursigii uu ku fadhiist kasoo kacay bersar difle halkaas ayaa marka aabo ku rooqbaxay halkaas ayaana aabo kasoo qaadnay ducaale maalintaas ilaaha ayaa ka badbaadsay kolley waxba ma gaarin laakiinse stresska iyo traumadii uu ka qaaday waxa waaye waa waqti dambe ayaa ilaahay kolleyba ka qariyay laakiinse wuxuu isku dayay inuu arrintaas ka tago oo macnaha oo hore usii saaxo si uu wax usii qabsado maadaama ahayd tarbiyadii lasoo siiyey iyo la soo baray inay sidaas ahayd. ku dhawaad 7 sano kadib haddaba qaraxaasi ayaa maalintii sabtidii ee 7-daadkan lala beegsaday hoteelka Naasa Hablood waxaa ku dhintay wiilkiisa Ducaale Maxamed Aadan Shahiid oo sida aad maqlayseenba ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qarxii Shaamo. Marxuumka waxa uu dhintay isagoo xilligaasi baabuurkiisa geeyo goob lagu dhaqo baabuurta markii saacadda ay ahayd 4:00 galabnimana baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa qofiisa soo miidaamiyey oo ku dhuftay hoteelka Naasa Hablood. ducaale horta wuxuu marayay wadada ayuu marayay xilligaas wuxuu la kulmay qaraxa meesha haddaad eeg tahay waxaa kasoo horjeedtay lawaajo gaariga lagu dhaqdo oo car wash ah halkaas ayuu gaariga ku dhaqday markaas ayuu gaariga loo dhameeyey asigoo soo bixi rabo ayuu qaraxa meesha ku haleelay kolleyba kabarkiisana waxaa noola soo sheegay dad meesha joogan ayaa noo soo sheegeen sidaas ayaa meesha ugu tagnay markii ayadiyo wixii socdaan halkaas ayaana kasoo qaatay meydkiisa ayaana halkaas kasoo qaatay. gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ay soo wada shaqeeyeen labada marxuum ee isdhalay ayaan goor dhaweyd wax ka weydiiyey sida ay geeridani u taabatay jaamacadda Banaadir oo Dr. Maxamed Warsame Shahiid uu ka mid ahaa aasaasayaasheeda ducaalena uu arday ka ahaa. inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. waa geerida Dr. Ducaale Maxamed Aadan geeri naxdinlaa iyo nagu ahayd waa qadar ilaahay waa inaan aqbalnaa laakiin xanuun weyn bay nagu reebtay haddii aan nahay baahda jaamacadda Banaadir maadaama Dr. Ducaale uu ahaa macalin ka mid a macalimiinta muhiimka ah ee jaamacadda Banaadir islamarkaana uu ka tirsanaa muwasasada jaamacadda Banaadir uuna ka ahaa xogeeyaha guud ee guddiga fulinta. runtii wuxuu ahaa xubin aada iyo aada u firfircoon oo aada iyo aada u dabeecad wanaagsan oo aada iyo aada howlkar u ah ayna jecel yihiin dhammaan madaxda maamulka muwasasada macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Banaadir. ilaahay naxariistiisi jannaa ka waraabiyo. waa gartay anagana samiri imaan allah naga siiyo. muxuu dhigi jiray? wuxuu dhigi jiray maadooyinka anatomiga iyo embryologiga oo ah sida ilmuhu ay uurka hooyada ugu samaysmaan asagoo maadooyin kalena caawin jira oo xagga public healthiga ah. waa gartay isagu muxuu bartay jaamacaddu ka baxay dabcan saan filayo muxuu bartay? wuxuu ahaa loodkii labaad oo jaamacadda ka baxay sanadkii 2009 wuxuu bartay daaweynta iyo qaliinka guud oo muddo 6 sano uu ka dhiganaya jaamacadda Banaadir. kabacdi waxaa loo qaatay barakaaliya maadaama uu artada ugu sarreysa darajada sare ku gudubtay. kadib geeridii aabihiis Ducaale waxa uu mar walba isku dayay inuu buuxiyo booskii aabihiis. Dr. Dalmar ayaa macalin u ahaa Dr. Ducaale xilligii ardayda ka ahaa jaamacadda wuxuuna iga waramay shaqsiyadiisii. Ducaale waqti dheer baan aqiinay arday buu ahaa macalin baan u ahaa maadooyin baan u dhigay kadibna wuxuu noqday assistant bare oo jaamacadda ayuu ka ahaa bare kaaliya iyo bareba oo waxaanu noqday madax. sidoo kale waxaan ka wada tirsanayn muwasasada oo guddiga fulinta ayaan ka wada mid ahayn asaguna xoogyaha guudo ka ahaa anaan guddoomiyaha jaamacadda Banaadir ka ahaa. runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada u afgaaban mutadayina oo diinta ku xiran bulshada oo dhan tixgeliya qofkii ka weyn adeer yiraahda dhalinyarada ay maaragtay isku gruubka yihiin oo dhakhaatiirta oo ka baxday jaamacadda saaxiib la ah. nin wuxuu ahaa shaqadii loo dira kasoo baxa caqli aada iyo aada u badan ilaahay u siiyey iyo kalsooni islamarkaana tixgeliya fikradaha kala duwan oo dadka ay kala qabaan soo dhoweeya jecelna qof walba inuu wanaajiyo dabeecad aada iyo aada u wanaagsan ayuu lahaa.
راجم محمد آدم شهيد وحوي شرين ولالكيس كسكو دكتور نمدا وشقيني مد كمدة هيذاه جرجار كدلك كهول جلا وحوي شرين ولالكيس وبرير خطرت ودن كسيو دتك وحوق قبته وحيابها وبريرين وحوي شرين كمدة هيذاه جبار السو جاري حد كهر حالا هلست قاتل عال وحكم فيهت إن وبريرين إن معناها أكون ولا مقدس أسيبك ماشي أبيس يقول إنك هنا تحي أسيبك لمشاهد أبيس من المؤمنة ومؤمنة كده بدو إن كده الإمان كرتو أما إن رجل خلاص أوقات كمية تحي إن هدي حتى لو هنجب أولو فدو عالي وانتجيلي جاء أو هدي آذن وحاس يغدنك على الحالة إنه بقان أوقات إنه تبوخ الكيسة كعرضي إن معناها حاليس والبو كل قطو واضحتي تقريبا يمكن بمراهي موتشو حيالنا هذه آذة هلوسة وحتارك بحيادات كوشقي هيالة حتارك بحيادات كوحفر كامعنا وحتارك بحيادات كوحفر أولف ديك روحيها تقدقاق أيدي أمو بشغن يحفر راجم محمد آدم وحو كلاو يشغن حلقين قويس كاي كبحين أبيهز يولالكيس أي دريميان حالات أدك والله محمد دريمينا مريم آذي آذة جبن خلي نقول أبو نقدرت أبو حواري قف كنت كدافي وحال أنا يسنا أنا وقت بي قبله نزيل وقت بي سينو سودي يعني وقت البودي منكر بالفعل على أنكوش رواي سدني سير حدير أنا وح أنا مريشن كرنا واحد نمشي دجاج نافذة دم على جبرتي على عقرني لكن سهاد بي أو بنتي وحاضرين من أول الآن يا جبرم وحاضرين من معناها إن بوس وين نمشي دني نمولين كرنا إلى على كلام فان كرنا بلسو حان دينا هاي أدي إلهي نمضي حاي بلسو حان ضهانينا نعان آدي رجلانو وحان أمو لينا يا إذا تغان صلى الله وطي إن إنكو كين معنها ترس إترام وأن كأسو قبلو إلا شقيسين وينو وإذا حانو مصيدانو كلا إن دبسو هل إسكين وإسكي جلتايو أدي ما أنتو دعالة بنتي معنها هل إسكي كسو إتو وعنك إيدتك اللامتك معنها مرك ووح هل إسكي برينينو دكتور عبد الرزاق احمد دالمر قدوميه جامعه بنادر وحو شيغه ان waxa ugu wanaagsan ee la wax xusuusan kara labada marxuum ay tahay in la sii wado hawshii samafalka ay hayeen insha Allah bursar shahiid iyo wiilkiisa ducaalo tii Allah u timid waxa leenahay Ilaahay uu naxariisto waxaan ku xusuusan doonaa dadaalkii weynaa oo ay galiyeen arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka Soomaaliyeed ayuu labaduba aan dhaqaatiir u shaqeeyo umada isla markaana ka howlanaa soo saarista dhaqaatiirta cusub ee jiilka cusub marka waxaan leenaa labada qodob ayaa lagu xasuusan doonaa oo ah daryeelka caafimaadka bulshada iyo soo saarka hooyanka ka shaqeyn doona caafimaadka bulshada waxa uu Dr. Dalmar sheegay in jaamacadda Banaadir iyo labada marxuumba ay aasaas fiican u dhigeen soo saarista dhaqaatiir wax ka tari doonta dalka jaamacadda Banaadir waa jaamacadda ugu weyn ee waddanka Soomaaliya xagga arrimaha caafimaadka waxaan jaamacadda ugu horeeyso dhaqtarnimada lagu barto ee waddanka Soomaaliya ee koonfurtii bartamaha laga sameeyo ilaa hadda waxa naga soo qalinjibiyay 8 dufcadood ayda dufcada 9aad ay qalinjibin doonto bisha 9aad ee sanadkan hadii la isku daro 9ka dufcadood ardayda dhaqaatiirta aan soo saarnay waxay noqonaysaa 510 dhaqtar oo ka shaqeeya dhamaan gobollada waddanka Soomaaliya qaar kood ay hay'ado waaweyn madax ka yihiin qaar ay takhasus adduunka ku sameeyeen waddii la dhigay ku soo qaateen hadda waxaa dhigtay ilaa 1200 arday oo 6 sano kuliyada caafimaadka ay ka kooban tahay kala dhigata waxaan kala leenahay kuliyada culuunta caafimaadka oo aydana soo saarta kalkaaliyaasha iyo mulisooyinka iyo shaybaaristayaasha iyo fayadhowrkada waxaan 3 sano ka hor aan sameynay idana dugsiga takhasuska oo lagu barto qaybta qalinka guud qaybta daawada guud ee qaybta caafimaadka bulshada ayadoo sanadkan September aan ku diri doono takhasuska caruurta ee takhasuska hooyada iyo dhalmadaba ayadoo qoladii ugu horeysay oo ay 9 dhaqtar oo waddanka gudihiisa iyo Turkiga oo aanu la lahayn iskaashi ay toddobaadkii hore qalinjibiyeen takhasuska ugu horeeyay qalinka guud oo muddo 3 sano ay dhiganayeen idaacadeena soo socda ayaa dhageystayaal ku maqli doontaan warbixino ku saabsan qaar ka mid ah dadkii ku dhintay qaraxii hoteelka Naasablood waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga gudbi karaa shacabka iyo dawladda iyo ciidamada oo gacanta isqabsada nimanka waa ka ciidan badanahay waa ka hanti badanahay waa ka dad badanahay marka ma dhici kado inaan nimanka aanu isu waxayno
علي قديني إما جويسين هدان قبل كي كوجيرين بقيت كبيرات وحن قمنا إن أنا ناقو أكل كل دلولينين إن أنا ناقو أسهلينه فلالك كحاجد يجديد كاو أي سوبين هيان ناقو إن سهلينه دتك مرك أقول رئيس إذا ماذا أمنجو وإن أي ماشة تجانو دتك عبسنا كسران سدتك أديرنا هذا dadku wuxuu ka cabsanaaya in la dilo si haduu helo dadku ciidan difaacaya ma baqayo waa sheegila marka waa in ciidamadu ay ku fidaan meelaha dadka shacabka uu nool yahay oo la haystayaasha oo aan nimanka waa in ciidamadu ku fidaan oo ay degaan laan kasta tabeelo kasto wax kasta inay degaan markaas dadka shacabka waa ka baxaysa fulanimadii waa ka baxaysa ama baqatinkii waa ka baxaya markaas waxa sahlanaanaya si fudud in guriga looga soo gurto kooxaha jid iyo jahadiidka ah inaysan ujeedada ay leeyihiin inaan la wada fahmin ujeedadoodu ay tahay inay dadka Soomaaliyeed waxgaradka aqoon yahanada dhalinyarada saraakiisha ay gumaadaan xafadu waa mida kaliya ee dalka iyo dadka ba baraarujisa saxafada waxaan leenahay waa inaad dadka ku baraarujisaan waxa fiican iyo wax qabadka la gaaray aad ku baraarujisaan ee waxyaabaha xun xun ee aan caalamka iyo dadkaba ku fiicnayn aadna adinka laftigiin noorane aad ku baraarujisaan dadka sidii kooxaha jid iyo jaadiidka dhiigyacabka ubatada ah dalka aad uga xoreyn lahaydeen ahan in caalamka iyo dalkaba argagixisa naloo aqoonsado waa shay fool xun waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda dalkooda iyo dadkoodaba ay u istaagaan kana difaacaan kooxaha dhiigyacabka ubatada jid iyo jaadiidka